atuhu biliis haddaa ku xusub tahay janelkeena oo marti noo tahay subskrybeka iyo laykta nogu caawi annagana waxaad nagala kulmaysaa waxyaala ku farxadgeliya ama waxyaala wax ka faa'idid haddaa tahay ah sxaabteena hore e horey noola joogay waaynai mahad celinayaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad maanta waxaynu tusinayaa inshaa allah walaala badana waxaa jira i weydiiya wax afar qol ka badan saddex qol ka badan shan qolla ka badan ilaa lix qol iyo wixii gaaraya maalinta waxaa rabaan ntusiyo guri maasha allah cusub oo farta laga jaray emaarata aada u qurux badan ee aada loo dhisangareeyay ku yaala xaafada nasra gaadhan gaar ahaan masaajidka agtiisa ama agagaarka dadka soomaalida badanyihiin guriga <manyway>: eh, wuxuu wa, ka kooban yahay asxaabey lix qol iyo laba fadhi iyo laba jiko hadda meeshanu joogno waa fadhigii waa fadhigii oo aada u baaxad weyn dhinacna loogu talagalay dininkii dhinacna loogu talagalay in maarata fadhigii la dhigo oo maarata decoration qurux badan meesha t v-ga lagu xiray loo sameeyay hadda meeshanu joogno waa fadhigii waa jhiifkii master roomka iyo qolkii master roomka maasha allah armaajo aad iyo aad u baaxad weyn ayaa ku jirta sariirtii gees ayaa ka dhiganaysaa decoratinka loo sameeye sariira madaxeeda baya yo leeryar iyo qurux badan baa saaranaysaa maashalla hataa adaa ubaahantaay fadhi yar ku nisatid qolkaga ji mr qormadj mrdanaaab ah waqoransd marat dhinacba wa khigas fadhiyariisa aada ayuu qurxoonya runahaantii haw fiica haysta daaqado waaweyn waasia oo hawad kaagasoo galayso maasha allah aad ayaa gurigan loo dhisangaryay o loogana shaqeeyey gurigan w cusubya sabasaa ujeedaan wali lama dhaqin hataa waa wasa yan sidii loo dhisay shamitadii iyo nuuradii iyo wiio dhan ayaaweli dhulka yaalo wali lama dhain saas a tahaa dad ayaa kusoo guuray guryihii dhulma dhacayaan yagoo dhismadii kusocda lasooddaga haddasaa ujeedaan waa bathroomki ama musqushi dhinacya ka leedahay saxan waa musqul aad u weyn oo maarata bloo sameeyey maaa baafka lagu qubaysto maasha allah kan waa qol kale guriga inama caadib maaha aad ayaa looga shaqeeya maasha allah dad kale iyo dadka hadda kristo degayba ilahay subxaana watacaala ha u wada barakeeyo maasha allah waa qolol waasicah oo midkiiba maarata ama laba sariir geli karto ama sariir marata ha sariir weyn geli kari ama laba sariiro sinl single ah armojoyin qorxabada ayaa ku jira musqushan waa ujeeda intay laeg tahay halkaana waa qol kale maasha allah guriga aad ayuu u qorxoonyah runta markii laga hadlo marka waxaa jira walaalo i soo weydiiyo markasta yiraahda ka fekeraya wax ka badan saddex qol gurigan lix qol saa in shege lix qol ayuu ka kooban yahay oo hurdo ah iyo laba qol oo fadhiya iyo laba jiko ayuu ka kooban yahay musqulaha ma fiirin laakiin meelaa badanba musqul iga soo fiirfiirinaya ma xasuusta musqulaha lambarkoodii idinkuba tiriya fidiyogo waa daawanaysa musqul kasta waa ku qabtay markaa saxaabeey gurigan lacagtiisu insha alla dollar ahaan waa kusoo qorayaa laakin kenyan money waa sideetan iyo shan kun adg sagaashan meelahaas la kireeyaa oo marata inta badan xaafada guryaa san u cusub l waliba agagaarka soomaalidjecesh ku yaala marka waa sideetan iyo shan kun hadda kiridu ku kireysan yahay laakin reerka degay ilah u barakeeya cid ugu horreysay malahan jikada waa ujeeda inta laeg tahay s marlaara qurux badanoo ku jiraa maasha allah aada ayay run ahaanta u qurux badan yihiin ilaahi subxaanah watacaala wixii guri xalaala u baahano ay degaan ilaahy guri khayr qabaasiiyo maasha allah idinkuna usoo dhahaa walaalayaal dad kale aniga maaragtaa waxaan uga don leeyahay waa inaa maaragta inta lagu kirayo guryaha cusub oo qaabkaan usameysaneenasargaaran ku yaalla ayaan doonaya in ina la wadaago ujeedo kale kamalihi ujeedadeydu waa inuu intaas marka maasha allah halkaana waa fadhigii labaad fadhigii labaad fadhiga hore wuu ka yara maaragta yarayaryahay kor ayuu ku yaallaa fadhina meel dhexe ayuu ku yaalaa oomeesha laga bilaabo ayuu ku yaallaa fadhina qeybta ugu sareysa ayuu ku yaalaa marka way isku sameeyeen qeybta sanana jika iyo fadhi bay u sameeyeen qaybta hoosena jika iyo fadhi hadda sidaan dad faamiliya oo maaragta isla faamil ah laakin laba faamil kale oo kale wa wadadegi karaan runahaanti laisu mashquulimayo waa guri maarata waasia oo luuqluuq badan oo meelo lagu kala dhuunta leh alkaaadujeda masqulkal weyaan kana waa qolkale marka wa maa guri famil weyn loogu talagalay oo dad maradeisa oo hal faamili wadaa matala wiil hooyadiisoo kale ya wasaaso kaledegi kara ad alka ujeedaan waa qeybtii sare meesha ugu saraysa qofka wuurabuu ka dhigan karaa tenda ayay dadka qaarkood kuxirtaan maarata kuraas ayay dhigtaan dadka qaarkood ilmaa meela ku ciyaara ayy uga sameeyaan dadka qaarkood meel dabaalay ka samaystaan run ahaanti qofku waalgayaab intiia daawanyso waaridka ia ilmaa halka ka dhacaya xitaa qofka weyn meeshiisaasurka aya birta ku aadantahay yani waa meel aadu dheer oo laga taxadiray ins mar ilmuu ka dhicinin kubad ayay ku ciyaari karaa ciyaalku maaalya leexooyina ywyaal ku ciyaa aya udhigi kartaa waxaa rabtid maashal waa sbace weyn ooaad halka ku haysatid dharkaa ku waran kartaa si yanqofku si ala suu doono ayuu isticmaali karaa marka gurigan waa guri cusub maasha lla masaajka ayuu u dhowyahay sideetan iyo san kun ayaa lagu kirinaya had kafkarsosdhehasay tlo guryaa noocaas maaa lagu kirya tlomalaga helaa maraadhisnada hadasaa egnamaa dambe ay kusoo badanaya waala helaa gurya waaweyn o sano kala oo xiliyadii hore la dhisay lakinada

مركب على الجوكلا لو لو بنكر ماشان يعني قلبه ميل بأيك سو جلسة ما شاء الله ولا ليه دمانتي وين السلام يا وحرتشين يا إن العاف ما ضغطان أنت يقول سان وكل كل ريون سائلة سبحانه وتعالى سو ناكسون وحلاله وقول لهم يا إن شاء الله وحكي حلاش أيه وهم هم سان اللي وين السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته